الشيخ خالد عثمان oo ah gudoomiyaha hay'adda Sheikh Khalifa bin Said ee Soomaaliya ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Dar es Salaam ee bariga magaalada Hargabo. Sheikh Khalid Uthman oo socdaalkiisu daaranaa mashaariic horumarineed oo uu ka hirgelinayo gobolka Sanaag, waxaana halkaas si ballaadhan ugu soo dhaweeyay waayeelka iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Dar es Salaam. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi furay kana warbixiyay socdaalkiisa Sheikh Khalid Uthman. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم نحن في مدينة دار السلام في تاريخ 17/6/2018 قمنا بزيارة مدينة دار السلام والتقينا مع شيوخ مدينة دار السلام والتقينا مع شيوخ القبائل وإن شاء الله تبارك وتعالى سيكون لنا اجتماع مطول بعد هذه التحية والسلام. هذا وصلى الله على محمد وعلى آله. وحيقنا دنكودا هلكاس كهدلي بقور إبراهيم محمد حسن عاقل عبد الله محمد يوسف علي محمود حاجي درير يو وايلك يو حقرتك ديغان كاسي كوا سو دمانتود بشيخ كسو دويي ديغان كاسي اسلام اركاس نوغا مهدنا قي مشاريع دنو سيدو وحن هلكن مانتا كسو دويينينا مقالة دار السلام شيخ خالد oo soo gaaray magaalada soo booqday oo u yimid hawlaha indha-indhayna iyo mashaariicda iyo hawlaha wada aad baan ugu soo dhaweynaynaa waxqabadkiisii hore iyo dhulka wuxuu ku qabtayna waa ku hambalyeynaynaa haddana insha Allah biidmillaah al-abd al-kariim waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa in wax badan dalka u qabto ilaahayna la qabto Khalid dhulka di abaaraha ka dhacay dadka xooli waa ka dhamaadeen hawlu waa jireen aad dalka carabtaadna kaga maqnayd insha Allah biidmillaah al-kariim dhulkana de inaad muddo ka maqnayd oo hadda Dar es Salaam maanta aad timi waanu anana kugu soo booqanay aadna kugu soo dhaweynayno insha Allah deelay waxaanu kaaga baryaynaa waxqabadka dalka wadiin Ilaahay kula qabto waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa Sheikh Khalid Dar es Salaam aniga waa aaqilkii magaalada Cabdullaahi Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay welcome aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa waxqabadkaaga waxaad u socotay waa ku soo dhaweynaynaa waa ku fududeynaynaa insha Allah taala aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaad qabateena waxaan leenahay jazakallahu khayr waxa aad qabanaysana waxaan leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo badan ma harin waa intay boqorku iyo caaqilku yiraahdeen soo dhaweyn uma baahna Khalid oo meesha magaaladiisii weeyaan aasaasayaashii buu ka mid yahay waana inoo maqnaayo de culimada waddanka uu maqan buu ka mid ahaa waliba number 1 buu ka ahaa marka waxaan leenahay wax badan oo baahi ah inuu sheegayna ma jirtay baahida xogogaal buu ka ahaa baahida xogogaalka ka ahaana waxa weeyaan halkeedii bay ka sii socotay wixii aad hore u qabatay maanta kaliya ma aha wax qabad lagaa hadli maayo horaad wax u qabatay wixii aad u qabatayna waa wax muuqda weeyaan maanta ma daqadan intan hadda fadhida waa inta ay xooluhu ka dhamaadeen ee ay baahida ugu badan ka muuqato waa wixii dawaco iyo shimbiraale iyo Dar es Salaam iyo hogta la inta aan maray kali intaas barnaamijka ugu badan tahay marka waxaan leenahay sheekh de waa ku sugeynay waana lagu baahnaa waqti badanna de waxa weeye xaggaas aan u soo jeedno goor mushiikh imanaya hadalku waa ku badnaa insha Allah taala mar hadii de maanta aad noo timi de aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa meeshana de waxaad harbaad u ahayd waxaad dalalkan la harsanayo kale aad baad u ahayd insha Allah taala sidii doore lagu gaarsan jiray haddana lagu harsanayo wuu ka warhayay Khalid waa naga raagay oo runtii raagitaankiisa waa sugeynay in badan ilaahay baa soo celiyay ilaah baan ugu mahadnaqaynaa soo noqoshada Khalid alxamdulillaahi rabbil caalamiin warkuna waa intaa la yiri waxa uu inoo kala dambeeyay runtii intii aad naga maqnay jiilaal uun baa dunida ka jiray hay'aduna way iska yaraayeen duruufu waa yaraayeen dadka diinta u shaqeynaya way iska gaabnaayeen marka insha Allah taala khayrkii aanu kaaga baranay baanu ka rajaynaynaa hadeerna waa ku soo dhaweynaynaa oo ku soo dhaweynaynaa Khalid waxaan kugu soo dhaweynaynaa mandaqada adigu aad aastay intii aad naga maqlayd waxaanu sawir ishii meesha u soo burqatay way ku dhay ilaahay ku soo celi mar hadii ilaahay noo soo kaacishana wixii hore aanu kaaga baranay baanu ka sugeynaa waan ku soo dhaweynaynaa mandaqadaadi baan kugu soo dhaweynaynaa dadkaagii dhammaan caaqilada tan iyo boqorada iyo waayeelkan iyo culimada la isu timi oo waxa u timi Khalid soo dhaweyntiisa waxqabadkiisa Jaabir Saciid oo cala Jaabir Bulshaawi Kalsan TV Cerigaabo.